بسم الله عشر كم حنكون برا لنا سيد واحد لوجو بدل كويك أكسس تول وبرتا أسر ريسة إنه يلان سيف أنو يريدو بدل أنا واحد لقى أي كنا ذي وحياها أنتو قبل أنا استعمالشو مركا وايد كخو أحكو غرسو مركا سيا واحد لوجو بدل نو وحن سوينا نماشة فلار تير هوسو جي دا إتال بلا من كل فن أنك وحن سوينا نفسالا هدير غيب سرو إنه يلا هدانا من هوس كنو وحدا يسا شو بلو ذريبن كدنا هم حيا هوس بكو إيمانا يا هدي أرتينا برتا وركو علي سوال لمن halkan soo taa ka dibna show abafde hadii arta marka ay kanada qayb ka mid ah meesha ka qaado salaana adeer anaga waxaan runaa inaan ka qaadno touch screen ka ama mouse mode ka isla bartii saabo waxa ka qaada tikta touch mouse kadibna waxa uu ka baxay hadii arta safe ina meesha ka qaado safe batteriga kadibna tikta ka qaadisa oo waa ka baxaysa hadii arta marka inaad ku soo celiso safe ba hadana mar labaad tik saarisa hadii arta marka inaad waxyaabo cusub ku soo darto oo aan kuwa kana halkan ku taxan aan ahayn waxaa dhaysa more commands kadibna waxa aragtay ku soo darto salaam waxaan ku soo dareynaa bullets bullets waxaanayna kadibna waxa taabanaysa halka add ah kadibna okay de haddii waxa meesha ku saaran bullets ki hadii aragto bullets ki ina meesha ka qaado waxa sameynaysa bullets kan click si kadibna remove de remove garta traado uu ka baxaya meesha oo bartay ku soo noqonaya salaam waxa inta ugu badan isticmaali doona waxa kamid wax loo yaqaan shapes waxaana ku jirtaa taabkan insert waxaa sameynaysa marka maadaama shapes mar walba aad isticmaali doonto halka maanta idil insert shapes aad dhihilayd waxaa sameyn kartaa qaybta sare waa keensan kartaa saa hawsha u fududeysato insert dhe kadibna waxaad dul tagtaa shapes ha ku dhufan ee adoo dul taagan waxaad tiraahdaa right click waxaad dhaysaa add quick access toolbar kadibna halka waxaa ku yaala shapes key marka adoo home joogo ama meel kale tagin baad u si fudud waxaad isticmaali kartaa shapes kaagi